الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ددوينها حفلة كسو قيب قلي شرفت له هاتي نقطة ururada haweenka dhalinyarada odayaasha cuqaasha madaxda mas'uuliyiinta waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. guud ahaan waxaan aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada musharaxiinta ee ka sharaxan degmadeena Sheekh oo dhamaantood ah dhalinyaro aqoon-yahaniina oo aynu doonayno inay yimaadaan shaashada degmada maamulkeeda. guud ahaan aad baan u soo dhaweynayaa gaar ahaan waxaan aad u soo dhaweynayaa musharaxan da'da yar aynu caawa xafladiisa joogno axmed naasir xuseen cigaal. waxaan leeyahay alle subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilkan aad isu soo taagtay. waxaan iyagana aan hambalyaynayaa golaheennii hore deegaanka odayaashii oo si fiican u soo hagaayay degmada dhibaato la'aan aynaan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. waxaan leenahay alle subxaanahu wa tacaala khayr haydi siiyo jaaniska banayseen dhalinyaradan ay jaaniska u baneeyeen ee faraha badanna waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in alle subxaanahu wa tacaala xilka ku asturo ay noqdaan qaarkeena bedel wanaagsan oo fiican oo kuwii hore see u hagayeen waxay ku daraan mooyaane aan waxba ka dhimin. waxaan kolley aan ku soo gabagabayn lahaa musharaxan caawa aynu joogno xafladiisa axmed naasir xuseen cigaal. inteena maanta xafladiisa ka soo qayb gashay waynu badannay, tiro badan baynu nahay. odayaal badanoo hore yidhi inteenaasi haddaynu maanta codka aynu siino waxaynu ugu hiilin karnaa maanta higil maaha, waa cod. wuxuu naga doonayaa cod. waxaan idinka codsanayaa inaynu ku taageerno codka maanta uu inaga doonayo si uu uga mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu kartidiisa iyo aqoontiisa iyo firfircoonidiisa dhalinyaro wax uga bedelo. waxaan leeyahay markaa aynu codka ugu deeqno oo aynu codka ugu hiilinno. ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku asturo. wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.